walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta galmudug ilaahay ajar iyo xasanaata idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyna waxaa la qiray galabta, waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malah. Shirka ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa arbacada bisha afarteeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Xasan Cali Khayre oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan, qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka, ergey walba inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisano ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, cidda aan shuqul ku lahaynina la kontrooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Hawlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood ee nagu soo aadan, ilaahay idankii guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doonaa.